السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونكسن دوض يا الملك استوى الدرود نقل سعوتان وهب النمو خميسة بشاق سنيسيق الاستغال إلى باطن سنة دلوضة كوني أفري لا تنكا قطبة برامج كينكم أغلي دونتان نوحا كمدا وغالد عرقا ويحرم تقوبل كسناق وحكيه رقلي بندوقي إسمال لنكسور ربتي وحان هالكا سيمركا لقي عيدة مرد إرادة وعاوة كفوريقي ميالا كمدا مركا سيمقاردة سعر قابو وحال قبل مركزي عصر كيايا وحال قدهم با مقالدة عير قابل لقيا عيدا مرد ارادة وحانا المقالدة الوصور رقي مركزي قدهم با إن لجوجي رغراقي عادي قاها وحان يقدونا هدوع مقالدة عير قابو اي حالة دعاوة يكسو كنتا يسوك العيدا كا سومال لان عيدا مدى كلا دوان سومال لان وحال كاسي مركا قيبه دا كلا دوان تغي دافها مقالدة يسوك لقدهان ديغانا دا كا اقدو يسوك لعيدا مرد ارادة سومال لان ايقيسي xilli markaasii shir bilowday maanta markaasii uu goor dhaweey tukuso gabagabeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasii uu hoggaaminayay hoggaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firiye iyo dhammaan markaasii garaadada ay ka mid ka hayaa garaad jaamac garaad Cali Isoo kale garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo golaha fulinta ee markaasii qaatuma ayaa ku dhanaa markaasii gudahaan baashirkaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haddii waxaan igi doonaa gudahaan markaasii shirkaasi waxa ku saabsanaa iyo xaaladda markaasi xilligan soo kordhay ka taagan deegaanadaasi xilli labada dhinac waa laga cabsii qabay in dagaal kara uu ka dhex qarxi karo Soomaaliland iyo markaasi Khartoum marka la eego sida xaalku haato markaasi uu ku sii siqayo dhinaca kale waxa gudahaanba dawladda Itoobiya ay warkii ugu horeeyay oo la filayay ka soo saartay ciidamada markaasi ku soo qulqulay gudaha Soomaaliya ee ka socda dhanka markaasi dalka Masar dowladda Itoobiya waxay sheegtay markaasii hanjabaad culus ayay soo saartay saacadihii ugu dambeeyay markaasii oo ay kaga hadlaysay ciidamadaasi iyo weerar dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay 24 saacadood ee ugu dambeeyay markaasii dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho dhinaca kale maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyay iyaguna u soo dhaqaaqay dhanka xeebaha markaasii Soomaaliya xaaladdu markaasii xilliga meelhaalis ay maraysaa waxana ay u muuqataa in gudahaanba Turkigu uu doonayo in inta aan la gaarin bisha 17-keeda ama bisha socota markaa 17-keeda waqtigii loo ballamay in uu cadaadis ku kordhiyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxa wararka ay tilmaamayaan in Turkigu uu rabo markaas in dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii ay la gaadhay Somaliland isla markaana wax walba cadaadis lagu saari karayo dowladda Itoobiya inuu haata markaasi uu sameeyo dhinaca kale inuu Soomaaliya ku qanciyo gudahaanba inay xilliga markaasi ay difaashiskii difaaca ay wada galeen markaasi ay uu fulinayo waddanka Turkigu iyadoo loogu markaasi in hay'adihii ka socday dalka Turkigu ee markaasi haystay airportka iyo dekedda inay Soomaaliya markaasi ku soo jeesatay oo ay sheegtay in lacagihii markaasi loogu talagalay ay loonsadeen inay dowladda Soomaaliya markaa la qaybsato hadda waxaan igi doonaa gudahaan arrimahan oo isku wada xiran yihiin waxa Turkigu u arkay markaasi in xaalad markaasi ay ku soo fooladahay Soomaaliya inay ku soo jeesan rabto oo ay u arkayso markaasi inuu Turkigu ka cagajiidayo in dowladda Itoobiya uu si dhab ah wax ugu sheego oo si run ah uu markaasi u dhexgalo labada dhinac dowladii Afrikaanka ay ku soo dirayaan oo wadamada Afrika ama geeska Afrika ay ku wada yaalaan waxa gudahaan bay u muuqdaan inay u arkayaan Turkiga iyo Masarba dowlada markaasi iyagu haatan waxyaabo khaldan ku socda ama dulmi wada ay markaasi u arkayaan oo dowladda Itoobiya markaasi ay la jiraa sida xog ay nagu soo gaarayaan hadaba hadalada kala duwan ee soconaya aniga doona iyo walba sidoo xaalku noqon doono iyo maraakiibtaasi dagaalka ee Turkigu uu soo dhaqaajiyay saacadihii ugu dambeeyay halkay ku soo fuulayeen ama meesha ay tagi doonaan iyadoo Soomaaliland ay hore u diiday markaasi in ciidamada Turkiga ee badda ay markaasi soo gaaraan xeebaha Soomaaliland arrimahan ayaa markaasi aan eegi doonaa oo aan markaasi dul istaagi doonaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya markaas waxay ka hadashay shaqaaqada iyo waliba markaasi colaadda haatan ka aloosa magaalada Ciirgaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayay dowladda Soomaaliya war ka soo saartay iyadoo lagu eedeynayo markaa dowladda Soomaaliya inay qayb ka tahay gudahaanba colaadaha xilliga markaasi ka soo cusboonaaday deegaanadaasi waxaan eegi doonaa warka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay xaaladda magaalada Ciirgaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa caawa degan waxaana gudaha markaasi magaalada ka dhaqan galay bandow ay Soomaaliland ku soo rogtay oo markaasi raaqa kala duwan ee magaaladaasi lagu sugayo amniga magaalada Ciirgaabo ayaa gudahaanba waxa uu khalkhal galay 24 saacadood ee ugu dambeeyay kadib markii dhowr qof lagu dilay gudaha magaalada Ciirgaabo ciidamada dheeraada ayaa la geeyay markaasi magaalada waxaana ciidamo kala duwan oo ay Soomaaliland markaasi geysay magaalada Ciirgaabo ay haatan yihiin kuwa gaaf wareegaya magaalada dhinacyada kala duwan ee magaaladana waxaa inta badan markaasi ku sugan ciidanka markaa booliska ee Soomaaliland sidoo kale militariga Soomaaliland iyaguna waxa ay markaasi isku ballaariyeen
deegaano kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin deegaankii lagu dhacay geela ee goof ilaa iyo markaasi deegaano kale oo hoostaga ay tagaan markaasi ciidanka militariga Soomaaliland si ay markaa amniga deegaanadaasi ay u sugaan. Dhinaca kale waxaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan xilligan markaa sameynaya iyaguna dhankooda khaatumo oo shir markaasi aan loo kala kicin ayaa ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaas oo markaasi ay ka qayb galeen hoggaanka ugu sarreeya ee khaatumo oo ugu horreeya markaasi Cabdiqaadir Firdiye iyo sidoo kale garaadada oo ay ka mid ahaayeen labada garaad ee markaasi garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubnaha kala duwan ee maamulka khaatumo ayaa ka qayb galay guud ahaan kulankaasi. Kulankan waxaa looga arrinsanayay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin markaasi difaaca deegaanada khaatumo sida markaasi ay hadalka u dhigeen iyo sidoo kale guud ahaan mardhaqyada haatan ka soconaya gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale wararkan soo gaaray hooseen helayna waxay sheegayaan in ay kaga arrinsadeen markaasi shirkan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku shiray gobolka Sanaag iyo weliba shuruudda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ku xidhay iyo hadalkii ka soo yeedhay ra-iisaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo halka ay marayaan guud ahaan dadaalada la doonayo in maamulkaasi loogu aqoonsado maamul rasmi ah oo ka mid ah markaasi maamulada Soomaaliya. Waxa ay guud ahaanba sheegeen in dowladda Soomaaliya xilligan ay hagar weyn markaasi ay ku jirto isla markaana shuruud cusub lagu xidhay. Sidoo kale waxaa wararka ay tilmaamayaan in la iskula soo qaaday in guud ahaanba waqtigan uu yahay waqtiga ugu habboona ee ay markaasi dharaaqyo ka sameyn lahaayeen gobolka Sanaag sidii wararku markaasi ay nagu soo gaarayaan. Walow maamulkan uu yahay maamul curdin ah oo weli markaasi aanan ka soo kabsan dagaaladii iyo weliba colaadii muddada dheer ka jirtay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Ilaa iyo haatanna markaasi dhismo ku jira ayaa waxaa guud ahaan la tilmaamay in iyagu haatan aynan dagaal qaadi karaynin, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladda ka riixayso oo ay doonayso in shuruudihii lasoo buuxiyo si maamul buuxa markaasi loogu aqoonsado. Haddii kale gobolka Sanaag markaasi ay iyaguna maamul u gooniya samaysteen oo taasi ay ka dhigan tahay in xaaladda ay ku sii adkayn karayso khaatumo. Dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya war ayay kasoo saartay shaqaaqada ka taagan markaasi magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Dowladda Soomaaliya waxa ay guud ahaanba sheegtay in xiisadda ka taagan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay tahay waxay ka xuntahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa bayaan culus soo saartay waxay kaga hadashay markaasi xiisadda horle ee haatan kasoo cusboonaatay degmada Ceergaabo agagaarka gobolka Sanaag iyo guud ahaan markaasi deegaanadaasi. Xiisadda u dhexaysa ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale milishiyad hubaysan ayaa isku rogay dagaal shalay ka dhacay markaasi halkaas oo lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 5 qof. War-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan colaadda halkaasi ka taagan ayna aada ugu xun tahay markaasi wasaaradda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay inay markaasi ay xiisadaasi marka ay rafrajeynayaan inay soo gabagabowdo dadka halkaasi wada degan ay nabad markaasi ku wada noolaadaan. Khasaaraha halkaasi ka dhashay inay aada ugu xun tahay oo ay tahay markaasi waxay ka xuntahay. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay doorkeeda ka qaadan doonto sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya iyo sida looga hortegi lahaa markaasi inay colaad horle halkaasi ay ka aloosanto. Walow dowladda Soomaaliya markaa lagu eedeynayay inay arrimahan ka dambeyso haddana waa iska fogeysay oo waxay sheegtay inay ka shaqeyn doonto qaabkii nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen dadka deegaanadaasi. Dhinaca kale waxaa sii kordhay markaasi xiisadda geeska Afrika ka taagan kadib markii ay Masar ay sacadihii ugu dambeeyay markaasi ciidamo iyo weliba hub aad u tiro badan ilaa iyo 5 markaasi ay ka degayaan magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya waa ay kasoo hadashay waxaan la filayay markaasi inay ka hadli doonto oo war ay kasoo saartay markaasi sacadihii ugu dambeeyay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay markaa inay aad ugu walaacsan tahay waxa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ay xaq u leedahay inay wax walba markaasi iyada difaaceeda markaasi ay dhinaca kasoo gasho. Dowladda Itoobiya markaasi ma aamusnaan doonto halka markaasi jirayaasha kale ay qaadanayaan tallaabooyin ay ku khalkhalgelinayaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sababtaas awgeed Itoobiya waxay sidoo ula socotaa dhammaan xaaladaha khatar gelin kara amnigeeda iyo weliba markaasi midka gobolkaba. Qoraal ka soo baxay Itoobiya sidaasi markaasi lagu yidhi. Qoraalkan oo markaasi koobnaa ayaa lagu sheegay ama luuqad adag markaasi lagula hadlay Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Masarba, oo Itoobiya luuqadan ayay kula hadashay guud ahaanba markaasi Masar iyo waddanka Soomaaliya oo iyagu haatan u muuqda inay rabaan inay guud ahaan cadaadis xoog badan saaraan dowladda dalkaasi Itoobiya. Iyo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan
in waddanka Turkiga laftiisu cadihii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigu ay u soo raaqeen xeebaha Soomaaliya. Lama oga goobta ay ku wajahan yihiin, balse Turkigu waxa uu arkayaa in cadaadis xoog badan la saarayo isla markaana lagala wareegi karayaba gudaha markaasi istaraatiijiyadda haatan uu gacanta ku haysto ee Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaheeda intiisa badan Turkiga ayaa gacanta ku haya, oo labadii magaalada ugu muhiimsanaa ee Turkiga ee markaasi ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho isaga ayaa gacanta ku haya dekedda iyo airport-ka. Waxaana barnaamijkeena hore aan kusoo sheegnay in isku dhac uu jiro markaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale labada hay-ado ee Turkiga ka socda ee labadaasi meelood markaasi gacanta ku haya. Arrimahan ayuu markaas Turkigu doonayaa inaan lagu fahmin oo uu markaas Soomaaliya iska dhigo inuu la jiro, isla markaana uu haatan uu markaasi u muujiyo inay weli markaasi ay garab taagan yihiin. Sidoo kale shirkii isaguna aan waxba ka jirin ee dad badan ay reer Jabeelka ka muujinayeen ayaa isaguna soo socda, walow ilaa iyo haatan xaaladdu ay cakiran tahay, Turkiguna ay xaaladda ku adag tahay. Wararkuna ay tilmaamayaanba in Turkigu uu qarka u saaran yahay inuu wadahadalladaasi waqti dheeraada ku daro, maadaama ilaa iyo haatan ergooyinkii uu soo kala diray ee tegay Addis Ababa iyo markaasi Muqdishoba aynan weli ilaa iyo haatan keenin wax wara oo ku aadan inay xal markaasi laga gaari doono colaadda halkaasi marka ka aloosan ama geeska Afrika haatan markaasi kasoo ifaysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.